بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله، وبعد، وحين بلاب إن غزوة بني المصطلق أما غزوة المريسيع دقال كيو نبقوا عليه الصلاة والسلام قوقاضي نمك الإدارة رير بني المصطلق كتبت قاركون ما إذا كان غزوة رير غزوة المريسيع مريسيع وعيلك كعب الشرين أما وميشي دقان كولها هاي مصطلق نوى بن المصطلق نوى قبيلك فابن المصطلق وقبيل كترسن خزاعة وأزدين تي يماندا وحيدك ترين نوى قديد يا عصفان انت ورد حيسة على ذا دواء مكة هي مدينة كتك ورد حيية أي دك ترين ما المكة إلا بغلية لباتن كيلومتر وشرتة أي قديد كتها الله عصفان تنا إلا سيديتن كيلومتر معنى دو حوية مكة عفرتن كيلومتر وانت عصيها ayuu reerkan idagii jiray aan iyadoo khuzaa qabiilkan weynay ka tirsan yihiin dhamaantood bay markii hore ahaayeen dad degan Makkah iyo Madiina dhexdooda aan waxaanay ahaan jireen fil jahiliya khuzaa'ada tan inay man xidid wadaag la la quraysh gaar ahaan reerkii Nabii ka dhashay alayhi salaatu wasalaam aan waxaanay inta badan ahaan jireen dad muslimiin la ah muslimiinta oo wax dhibaato iyo dagaal ka dhaxaynin ربما مركان دبير وحيابو قصيد حين وين أنا يكتر صنيبا قبيلهان وحي وداق شرين أوصي خزرج أوصي خزرج وحي سوي ما دنا رجع الله إذا عمر ابن عامر ووو قال بعد أوصي خزرج بن المصطلق نوى ووو ذا أفراد يعني قال سي مركان قبيلهان أي وداق شرين وحنا شرار أنتي تحالفات يجي يكد حي بن ركرنا قريش ما دام تشد كان يمر شرين waxa kala qoladan ay aan ku ahayd waa reerkii uu dhexdooda ku yaalay sanamka la yiraahdo Mana wa manata thalithata al-ukhra ka ilaahi quraafu tilmaamayo sanamkaasi meesha ku yaalo ayay deganaayeen inta badan Makkay u dhawaayeen degan ahaan maadaama sanamkan meesha ku yaalo quraayshan xidid wanaagsan waxaan ay la lahaayeen islaamka faafistiisa kuma badnayn waaga hore nimankaasi reer bal mustaliq la yiraahdo laakiin mowqifkii ugu horeeya colaadeed ee qabiilkan iyo salaamka dhexmara wuxuun boo yimid dagaalkii Uhud ayay ka mid ahaayeen dadkii xaabishta ahaa ee soo raacay Quraysh ee dagaalkaasi ka soo qayb galay bay ahaayeen waata inuu leena dagaalkaasi waxyaabuhu sababay raadadku ka tagay waxa ka mid ahaa acraabti ama nimankii qabaailkii reer miyiga ahaa oo xoogaa hunguri ka galay in Madiina iyo timirteeda la weerari karo ama muslimiinta la soo weerari karo marka waxa la yidhaahdaa qabiilkan sida qabaailka kalaba oo xoogaa hunguri uga galgalay waxay isku dayeen iyaguna inay weerar soo qaadaan marka warba nabiga soo gaadhay baa la yidhaahdaa alayhi salaatu wasalaam in ninkii loo dhan jiray al-Harith ibn Abi Dharar uu xoogaa ciidana iyo hub iyo wax isku ururiyay qabaailka u dhow iyo waxaasoo dhan soo ururiyay oo uu rabo duulimaad inuu sameeyo dabeetana waxay culimada taariikh sheegaan nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu soo diray nin cayna ama nin basaasa oo u soo indhay indhaya oo saxaabigii loo dhan jiray Burayda ibn al-Husayb al-Aslami ayaa la soo diray baa la yidhaahdaa bal nimanka ayaa axwaashooda inuu soo eegeego waanu u yimi dabeetana waxaanu soo ogaaday inay ku tala jiraan inay Madiina u soo weerar tagaan si kastaa ta nabigu calayhi salaatu wasalaam waxaa la yidhaahdaa bishii Shacbaan sanadkii shanaad ee hijriyada laba habeen markay ka tagtay Shacbaan yacni Shacbaan oo laba jirta ayuu nabigu calayhi salaatu wasalaam soo bilaabay weerarkan oo xagga kan u soo kacay waa sida raajixa uu sheekhu sheegaya yacni culimadu waa isku yara khilaafsan yihiin sanadkay dhacday sanadkii shanaad bay dhacday mise sanadkii lixaad bay dhacday wallahu aclam waxaa raajixa moodaa inay sanadkii shanaad dhacday weliba inay dhacday ghazwatu khandaq horteed sababtuna waxa weeyaan ghazwatu khandaq waxaynu leenahay horteed dadka ghazwada tan iyo muranadii ka dhashay ka qayb galay waxaynu ka arki doonaa inuu ka mid yahay Sacd ibn Mu'aad Sacd ibn Mu'aadna waxaa macruuf oo la isku wada waafaqsay reer Banu Qurayda markii uu xukumay kadib inuu shahiido mise geeriyooday
marka hadii la yiraahdo qaswada tani waqtigaasi ka sii dambaysha xadiista bukhari ee sheegaya sa'd ibn mu'ad iyo murankan inuu ku jiray waxaad moodaa inay iska hor imaanayso sida awgeed een waxa la qaataa musa ibn uqba sida uu ka soo warinayaa zuhri imaamu zuhri iyo urwa oo ah inay dhacday sanadkii shanaad ee hijriyada yani qaswadan inay dhacday sanadkii shanaad ee hijriyada een waxa kala soo aroray xadiidkan sidoo dhacay bukhari iyo muslim waxay ku tilmaamayaan in nabigu kaleeyhi salaatu wasalaam reerkan weeraray wahum gaaruun iyadoo iyana weerar soo waday waxa kaloo riwaayadka axaadiista saxiixeynka ka cad gaar ahaan bukhaari inuu nabigu kaleeyhi salaatu wasalaam kooxdan soo weeraray iyadoo aan wax iclaama la ogeysiin walidaalik baa culammadu waxay u daliishadaan gaaladu haddii kooxdan ay yihiin koox awalba islaamku uu soo gaadhay inaanay u baahnayn iclaan labaad in loo sheego oo yani islaamku marka hore dadka duulimaadka kuma horeysiya waxa la horeysiya maxay iclaamka iyo islaamka sharxiisa iyo gaarsiintiisa marka qoladatan hore uu soo gaadhay baa la yidhaahdaa nabigu calayhi salaatu wasalaam kooxdan markuu soo weeraray kooxdani markii iyagu aan filaynin buu kasoo duldhacay uun dabeetana waxaa la yidhaahdaa carabtii kale iyo wixii soo horreeyay wixii oo dhamme way kala yaaceen riwaayadka qaar baa odhanaya dagaal baa dhacay laakiin waxay culimmadu rajaxaan inaan meeshan dagaal ka dhicin nimankii reer bal mustaliq ahaa inay kala yaaceen dabeetana nabigu calayhi salaatu wasalaam iyo ciidankiisa inay qabsadeen xoolihii iyo wixii ay meeshan u yimaadeen yacni dumarkii iyo caruurtii iyo xoolihii wixii la qabsaday oo dhan ayaa lasoo qabsaday iyadoon wax dagaali dhicin taasi waxay sheegaysaa markaasi in dadkoodii dagaalyahanka ay ka baxsadeen meesha xoolo badan bay sheegaan culimmada taariikhda soo aroorisa oo meesha tan lagu qabsaday maalan kastoo riwaayadka aroorinayaanay saa usii xoog badbadnayn waxay sheegayaan haddana ilaa iyo 2000 oo neef oo geela iyo 5000 oo neef oo adhiya xoolo gaadhaya iyo 200 oo reer wax gaadhaya in la qabsaday ninkii meeshan madaxda ka ahaa iyo kulli kuma jiraan dadka lasoo qabtay laakiin waxaa ku jira dadka lasoo qabtay haweentii uu dhalay ama inantuu dhalay ee juwayriya la odhan jiray ayaa ka mid ahayd dadkii maxbuusnimada loosoo qabsaday madiina ayuu nebigu kusoo noqday calayhi salaatu wasalaam isaga oo bishii ramadaan ay soo gashay markuu muddo bil ah ka maqnaa baa la yidhaahdaa ama laba habeen meelahaasaa ka dhiman baa yidhaahdaa bil meelahaasi ayuu ka maqnaa waqcadatani waxay u dhacday markaa si fudud oo ah in nebigu calayhi salaatu wasalaam uu soo guulaystay aan wax dhiba oo dagaali la kulmin qabiilkaasina inay kala yaaceen qabiilkana in xoolo badan iyo dumar iyo caruurtiiba laga soo qaaday oo laga soo wada qabsaday wax mashaakil oo kalena markaasi dadka muslimiinta inaanay soo gaadhin waxay dhacdanadani abuurtay waxyaabo badan oo raadada bay samaysay ka taariikh ghazwa marka la daraasaynayo ma badna waa inahaas ba iskaga koobantay muddo bil ku dhawaadana inuu nebigu maqnaa calayhi salaatu wasalaam ceelkaasi muraysic la yidhaahdana inuu tegay xoolihii iyo dumarkii iyo caruurtii iyo dadkii joogayna in lasoo qabsaday gaalada wixii kala yaaci karayayna inay carareen laakiin qadiyada tani waxa la yidhaahdaa waxay kala wadatay laba qiso oo aada u caana ayaa waqtiga ka dhacay labadan qiso waxay ka waramayaan dowrkay munaafiqiintu ku lahaayeen labadan qiso qisada koowaad waa qisada cabdillaahi ibnu ubay ibnu saluul ayaa labadaba ka madaxa labada qisaba qiso waa qisada suuratu lmunaafiquun kusoo degtay arrinta kalena waa arrinta ee aayaad ka mida suuratu nuur xaadisatu lifk dhacdadii been abuurka waa xaadisada ay kusoo degtay haddaynu labadan qiso midba waxoogaa ka tilmaamno ta koowaad waxaa la tilmaamaa ceelkii biyaha laga cabayay nimankan horta dee waa tashadeen iyagu iyo sidii muslimiintan laysugu dari lahaa ceelkii biyaha laga cabayay ayaa muslimiintu u arooreen markay qaswadu dhammaatay kadib waxaa la yidhaahdaa nin shaqaalo oo cumar la socday oo jahjah alghifaari la yidhaahdo iyo nin ansaarta ka tirsan
oo Sinan ibn Wabar al-Jahni la yidhaahdo oo laba nin oo iska shaqala oo asa u xog badnayn ayaa ku kulmay ceelkii dabeetana bihii umba la isku qabqabtay nimankaasi afka ka yara xumaaday waa qayliya kii Jahaniya waa qayliya wuxuu yidhi yaa macshar al-ansaar tola ayaa ansaar ayay baa mid yidhi kii kalena wuxuu yidhi yaa macshar al-muhaajiriin muhaajiriinta ayuu ku qayliyay isaguna jahjahna waxaa la yidhaahdaa nabigu calayhi salaatu wasalaam markuu waa dhatan maqlay aad buu u gariibsaday isagoo le abi dacwa aljaahiliya waana bayna adhurukum war ma dacwadii ma warkii jaahiliyada ayaa soo celiseen anigoo dhexdiina jooga dacuuha faynaha muntinna war dhaafa buu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam waxaan waa wax uray waa bakhti uray ee ka taga tolaa ayaa reer hebela inaad tidhahda buu nabigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam waa bakhti uraya ee dhaafa waxa kan weedhaas waxay isku dayayeen nimanka munaafiqiintii markiiba inay ka faa'iidaystaan qadiyadda tan oo ay dadka muslimiinta isku diraan dabeetana waxaa maqlay baa la yidhaahdaa ninkii la odhan jiray cabdillaahi ibnu ubay ibnu saluul waa iska cadhaysiyey isagoo koox tolkiiyo la fadhiya waxaa meesha fadhiyey baa la yidhaha wiil yar oo muslimiinta ka mid ah zayd ibnu arqam wiil yaroo la yidhaahdo oo inan yara ayaa fadhiyey cabdillaahi waadhi markuu maqlay wuxuu yidhi baa la yidhi waqad facaluuha masaasay yeeleen markii loo sheegay ma muhaajiriin baa saa yeeraysa markaasuu weedho badan oo hadal iskaga hadlay baa la yidhaahdaa nimankaa waynu soo dhoweynay oo caynkan baynu u samaynay oo waxbaynu siinay oo waa quudinay oo maanta intay kibreen bay iyo tolaa ayay inaga ina leeyihin nimanka taariikhda qoro qaar ka mid weedho ka xunxun baabay kasoo wariyaana waxay dhahdaan wuxuu yidhi wallaahi waxaynu taaganay halkii ninkii hore ka yidhi samin kalbaki yaakulak naaxi aygaagu ha ku cunee yani saxaabada iyo dadkii muslimiintu ka dhigayaa dad sidii ayda inta la naaxiyay dabeetana iyaga cunay waa dhaartay baa la yidhi wuxuu yidhi waxaasoo dhan idinka inoo geystay buu leeyahay laa tunfiquu calaa man cinda rasuulillaahi xataa yanfadu war waxba ha quudinee nimankan haddaa marka horeba juuqda ka jari lahaydeen xoolihiini ay cuneen baa saalayga ku kibrayeen waxba ha siinina haddaydan waxba siinin waxaanoo dhiba iyo rabshadaniba idinkuma soo dhaceen buu yidhi baa la yidhi dabeetana isagoo hadalka sii watu wuxuu yidhi haddaynu dib ugu noqonno sidaani sidee lagu wada nagaadaba mahee lain rajacnaa ila almadiina la yukhrijanna lacazu minha ladal magaaladii madiina haddaynu ku noqonno saare oo saare kuwa sharafta leh kuwa dulliyiinta ka soo saare innagaaba maanta magaaladeeni laynoogu hanjabaya caynkaas lagu hadlayaa buu leeyahy warkaas buu isku buufiyey isagoo raba inuu isku diro ansaarta iyo muhaajiriinta saxaabada dhexdooda oo nacradkii jaahiliga ahaa ama wixii hore qabaailkii iyo qudhunqadhaarkii inuu dib usoo nooleeyo oo u sheegaya marka ansaartan la fadhida leh waxaasi waa wixii idinkaa isku sababo waxaasoo dhan isu geystay inta wixii ni cunsiiseen oo dejiseen oo soo dhaweyseen inay maanta haddana sidaa u hadlaan laakiin majliskan uu waxaan ka akhrinaya waxaa fadhiya wiil yar oo saxaabada ka tirsan oo zayd ibnu arqam la yidhaahdo wiilkii yaraa wuu kacay dabeetana adeerkiibuu u sheegay oo wuxuu yidhi maanta cabdillaahi waxaas buu ku hadlayo waxaas buu sheegsheegay riwaayadka qaarna waxay leeyihin cumar buu u sheegay adeerkii hadduu u sheegana waa sacd ibnu mucaad baan rajaynaya inagii calaa kulli xaal waadhi ayaa markaasi nebiga loo keenay oo nebiga calayhi salaatu wasalaam baa loo sheegay waxaa la yidhi ninkii cabdillaahi ibnu ubay aha majlis halkeer waxaa kaga hadlay oo waxaa maqlayo fadhiyey wiilkan yare zayd ibnu alarqam la yidhaahdo ayaa warkaana kasoo gudbiyo soo sheegay majliskii nebiga loogu sheegay calayhi salaatu wasalaam ansaartii iyo dadkii waaweynaa ee fadhiyey way yaro gariibsadeen waxaa la yidhahaa nebigu calayhi salaatu wasalaam cid buu u diray markuu cid u diray cabdillaahi loo yeedhay iyo asxaabtiisii weliya bilu ka maray inaanu waxba odhanin ma anagaa nebiga ayaa wax ka sheegnaa waa beentood waxba kama jiraan dabeetana markuu ka dhaartay ayaa saxaabada iyo dadkii ag fadhiyeyna waxaa la yidhi dee ninka weyne run sheegi maayo been sheegi maayo ninka weyne been sheegi maayo waxaa la yidhaha warku markii uu yimi ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam cumar ibnu lkhataab oo la fadhiyaa wuxuu yidhi ilaahay rasuulkiisii ow mar far
عباد بن بشر هدي لكنه تبهتنا بحبو النبي وكوري عليه الصلاة والسلام عمر حاضوا ما لين سادتك هتيكو شاكستان نبي محمد صحابة دي سوى الله يعطي داتكو شاكستان ودي دي مركز النبي عليه الصلاة والسلام إن ودي له صحابك يا راي زيد بن أرقم ندين وينو أضياء إيو حقاق اللفردية إنت المركز السنة عمل يسال إيدي وحبا موشيقين ويلكي راسي دي وحلا بين إيو كلا أيو نقضى ووركي سيان وحان شرين وحولي مركزا آني قانا زيد بن أرقم بحديثك وريني يو حولي هم يمروغا إفولي ومركي لي رميسين وهي دين كان يو حسين الله رميستي آني قانا وليك بس آنا نمروغون أيا نمروغون waa iska tago gurga iska fariistay buu yiri adeerkayna wuxuu igu yiri weyn ma aratay ilaan ka daba ka rasuulullaahi sallallaahu alayhi wa sallam oo maqatay wiil iyo yiri wax kale uma jicinay wuxuu baa doonaysaa inuu nabigu ku beeniyo ku caroodo soomaa waxa soo dhaqan xumaa yaani odag yanaaga wuu si calaamtay buu yiri oo mar hadii uu aynka nabigi yeelay alayhi salaatu wa salaam iyo saxaabada ninkani ka dhaartay ana canaan baa laygu sii daray buu leeyay kadib baa ilaahay quraan soo dajiyay وويل كان يرى الله كتاجر يا سبحانه وتعالى ولا تلمامي ويل كان يرى الرون شيء جيو نين كان هنا وحوذي إنا يبان أحد وكآيات كقرآن السود جينا سورة المنافقون إذا جاءك المنافقون قالوا نشهد إنك لرسول الله إلى أيه آيات كترى بدن لا إنك أن يقصد يسكو الرمية إلى إلى إنما كان منافقين تمرك قوي ما دام وحي كل عارنا يانو لين إلهي الرسول كيسينا طيبا مرخات كانك عني إلهي نوا كمر خاتينا إلهي الرسول كيسيتي وحكلوا على مرخاتك يين بين عليه بين على يليهم سبحانه وتعالى دبتنا النفاق يوح الصواب يوح ربع آيات كسي لا يكوا الرمية إلا يلا سو قرسي آياتك هم الذين يقولون لا تنفقوا على من عند رسول الله حتى ينفضوا ولله خزائن السماوات والأرض إلا الله كتلمام سبحانه وتعالى إلهي لا يوكو يري لا تنفقوا على من عند رسول الله إلهي رسول كيس كوا لتشوغا هن نفقيننا أو حبها السينين وكوا يري إلهي نميان يغيننا لليه سبحانه وتعالى خزائن السماوات والأرض إن إلهي قعنتي سكوشرا وقال لسيت المامين إلى الهدين ليخرجن العز منها لذل ولله العزة ولرسوله وحور شيغا يوردن سمد على كخيرا إلهي باكور رمي سبحانه وتعالى وقال لتلمام يعني من كان إن إيقو علك الرسم إينا إيقل إسكده هم العدو فاحذرهم قاتلهم الله وقال لكو تلمام وقال لتلمام سبحانه وتعالى وويندو دي ورحمدو دي ناس خلاف سنتهي كأنهم خشب مسندة واك إلهي كو تلمام يعني موقال ويندو دي عين كيهين إيه ورحمدو دي إلهي سبحانه وتعالى وقت المامية إذن قرآن بقى اللي سودك سبحانه وتعالى وكغور رمي أن من كان منافقين تأيي ميشي تاقيين دبتنا نبي عليه الصلاة والسلام إيه ويلكي يراوي يا ريولا إن الله قد صدقك يا زيد ويلكي يراي زيد إلهي بادي يكور رمي يوشاقي وحاد شاقي سا إنا يرونتهي dacdada dani markay sida tan u dhacday ee in qadiyadii la isku hayeeyna uu nabigu dajiyay alayhi salatu wasalam ma balu da'wa al-jahiliya wa ana bayna dhurukum nabigu ku tilmaamay alayhi salatu wasalam oo tilmaamay in laga tago waxa kan inay bakhti tahay ayu nabigu alayhi salatu wasalam wuxuu doonay qadiyada tan inuu xalilo qadiyadan mar haday cadday inuu ninkeena yiri umar wuxuu damcay in lagu xalilo dili waxaan munaafiqay waxa kan ku hadlaya berigii horena dee wuxuu sameeyay waa la wada garanaya berigii horena wuxuu sameeyay waa dee dagaalkii horeen ka soo baxnay wuxuudna waa ninkii jabiyay ciidankii la baxay 300 nin dib ugu la noqday dabeytana Umar markaas buu leeyahay ilaahay rasuulkiisa uu kan dil oo hebel u dir hadii leeyahay nabiguna alayhi salaatu wasalaam riwaayadka qaarkoodna waxay tilmaamayaan inuu dhay dacni adrib unuqa igu siida ilaahu kanaan madaxa ka ilaahay rasuulkiisa uu kanaan madaxa ka jiray igu siida nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yiri iska dah maxaad u malaynaysaa hadday dadku ku sheekaystaan berito nabi maxamed cidii soo laaya yacni maadaama islaamku uu soo korayay oo mujtamac yar ay ahaayeen maadaama ay u baahnaayeen in islaamka iyo samaaxadiisa iyo wanaagiisu inay dadka gaadho qabaailka kaloo diinta lagu soo hirto lasoo dhaweysto wuxuu nabigu diidanaa dacaayadka laga faafinaya islaamka yaa in dacaayada ay ka baxdo odhanaysaa wuxuu joobay buu maxamed yiraahday oo asxaabtiisu laaya dacayada inay ka faafto buu nabigu diidanay calayhi salaatu wasalaam deetana wuxuu ku yiri maxaad u malaynaysaa hadii la yiraahdo maxamed wuxuu laaya saxaabadiisa
qadiyada tan nabigu calayhi salaatu wasalaam si kale ayuu markaasi u xalilay. Kow, wuxuu faray in ciidanka la raro waqti aanay guuri jirin ayuu nabigu raray calayhi salaatu wasalaam, hala guura buu yidhi. Goor duhurnimadiiya baa lasoo dhaqaajiyey baa la yidhi, maalintii oo dhan socodkaa lagu waday, habeenkii oo dhanna socod baa la waday, waa la guuraynayay. Maalintii dambe galkii hore oo dhanna waa lagu waday, goor barqa ah iyadoo aan nafba cidi ku jirin oo la socday maalintii hore gelin ka mid a iyo habeenkii dambe iyo subaxii dambe intaaba la soconayay, ayuu nabigu calayhi salaatu wasalaam ciidankii meel dejiyey si xadiidkan iyo warkan iyo sheekadiisa oo dhan mujtamac uga baxo, loo daalo oo akhbaartaas ay u lunto. Dadkii iyagoo daalan ayaa markii la dejiyey nin waliba meel u dhinaca dhigun buu daydayday, ilaa habeen iyo maalin baa nin waliba soconayay, dabeetana waa la wada daatay oo waa la iska seexday. Nimankan munaafiqiinta ahina qadaayaadkoodan ay wadeen may joojinin, ee weli in badan ayay sii wadeen. Waxaa la yidhaahdaa yani aayaadka meeshan ku jira waxaa ka mid a, wiil kuu dhalay cabdillaahi ibnu ubayi inan buu lahaa, isagana cabdillaahi la yidhaahdo, cabdillaahi ibnu cabdillaahi ibnu ubayi ibnu sulul la odhan jiray, laakiin wiilku wiil iimaan qanjaha joogaan buu ahaa, wiil alle iyo rasuulkiisa rumaysan. Waxaa la yidhaahdaa wuxuu ku yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam, ilaahay rasuulkiisiiyo intaad cid kale u diri lahayd oo ay dili lahayd anigu aan dilo, ayna dhaafee odaga kan aniga gacantayda ha ku baxo, maadaama uu ilaahiyo rasuulkiisii looga taagalaayay. Markaasuu nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, iska dah oo u sama falaabaha, iska dah buu nabigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, oo weliba u sama fal ayuu faray. Laa walaakin bir abaaka wa axsin suxbata, waxba ha dilin ee aabbaha u sama fal oo wanaag u samee buu ku yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Isagoo wiilkani haddana aabbihii u samafalaya waxaa la yidhaahdaa wuu diiday maalintii inuu galo Madiina, waxaan rabaa buu leeyahay in la ogaado man il acaz wa man idaliil inuu muuqdo, ilaahay rasuulkiisa kuu fasaxa mooyaane Madiina dib ugu noqon maysid buu ku yidhi. Ilaahay rasuulkiisa casiiska magaaladan Madiina ka talinaya. Cala kulli xaal, waxaad arkaysaa un dadku iimaanku siduu u kala fogeeyo, waa inan iyo aabbihii labada halkan kala jooga, ee midna uu nabiga waxaan ka sheegaya calayhi salaatu wasalaam. Kan munaafiqnimo unbuu islaamka la dhex joogaayo waa ku Sayd ibn Xudayr uu tilmaamayay, ilaahay rasuulkiisii buu lahaa kan isaga dulqaado, waayo wuxuu magaalada soo gashay isagoo tolkii ay madaxnimo u saleheen oo taajkaba la rabo in la saaro, ayaad magaalada Madiina soo gashay, markaa wuxuu u haystaa nimaad kursi ka qaaday inuu yahay ilaahay rasuulkiisii isaga sawir buu lahaa iska siida. Munaafiqiintu dhacdada tan kumay guulaysanin sidii ay u rabeen. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam qadiyadii wuu xalilay, ilaahayna qur-aan buu soo dejiyey nimankaa munaafiqiinta iyo qadiyadooda uu ku kashifayo, laakiin weli may dhigin haddana ee waxay rabeen inay qadiyadan sii wadwadaan oo ay qaab kale u dejiyaan. Weliba meel khataray doorka labaad ka galeen, oo ah islaamku waxa koowaad uu ku dhisnaa ama uu ku salaysnaa waxa ay ahayd nadaafad, akhlaaq wanaagsani iyo qiyam ayaa dadku ugu soo hiranayay. Waxay ku talagaleen inay qiyamkaasi siday u burburin lahaayeen inay sameeyaan, iyo akhlaaq fiicnidaasi siday u ceebayn lahaayeen qofkii ugu nadiifsanaa mujtamaca muslimiinta oo nabi Muxammed calayhi salaatu wasalaam. Walidaalik baa waxay markan haddana abuureen qiso labaad oo isla waqtigan lasoo guurayo dib loo soo socday dhacday. Magaalada Madiina agteeda goor lasoo degay ayaa haddana waxaa la rabay ciidankii inay guuraan. Waqtigii ciidanka muslimiinta ay guurayeen, in yar ka hor ayay Caaisha baxday. Yani nabiga calayhi salaatu wasalaam caadadiisa waxaa ahaan jirtay safar hadduu u baxayo dumarkiisa wuu u qori tuuri jiray, gaar ahaan safarada jihaadka, dabeetana tii nasiibkeedu usoo baxaba la safri jirtay oo jihaadka kala qayb gali jirtay. Doorkan qaswatu bani lmustaliq caaisha radia allahu canha ayaa la socotay, waana intii xijaabku soo degay kadib. Waxaa damcay nabigu calayhi salaatu wasalaam in la guuro. Caaisha waxay leedahay waqtigii la guurayay in yar ka hor ayaan dabada u baxay xaajaan lahaa, dabeetana waan soo noqday. Markii aan soo noqday ee dadkii rabo in la xidhxidhee la guurana waxaan waayay bay leedahay caqdi, waxaa luqada lagu xidhaa silsilad ama kuul waxay xidhnayd
وأمانة قوى هيدا ولا شاد نهيد أيام ويا بيتر دي أتنا واحد سير بيتر إنتان ضدكو حد حدان أيو دبو النقاب الماليها تصامر مرتي صائغ كوشا دينا تصاهش دبانو النقضي بيلاتي انت أي كوشي كوما غنيت أي واحد سوى قاردي صفر كإن نافكي قيلة يفوشنا يدين لحرره عربت واحد عادة هنشرتي هودة جباح الله إلى هذا وقري يرأى أي قبردو قليسة dabeetana hawdaj kaba inta la qaadaba dusha laga saaraa awrka saasa loo raba waa qol yar oo samaysan oo dabada gaadhay markay ku xarooto inta hareer la qabto ayuu ma dusha laga saaraa waxay leedahay intii anigu ku maqraaba halkii ayaa hawdajkeedii yara loo yimiyo nin qoro iyo meelaha haduu qaadan ama laba waa la dareemi lahayd koox saxaabo oo hareer isla qabtay uno awrku ma dusha laga saaraa midna waa jirto Aisha inaan yarna way ahayd waxaan ilaahay inta aan hilibku i foolin bayahay yani ina yar bayahay oo sanadkii shanaad adayno nidaahno ee hijriyada sanadkii 19aadna meelaha sunnibu ka dhintay 18 jir yani marka 13 jir meelaha saabidaadeedu hay ina aad yar bayahay isla markaana carabta caadadoodii hore waxa ahaan jirtay in dumarka la dhuubo oo dhaxda ay bahal yar ku geejistaan oo xataa maalin oo dhan dumarku musqul ba may qaban jirin habeenkii uu baabay dabada uu yar bix jireen mar oo kasoo noqon jiray waxaad ka dareemaysaa marka sida aanay cunno badan dumarku oo isticmaalay jirina ma u fududaayeen subaxkii yaraa cidiba ma dareemin bay tiriyay intay dacallada la qabtay oo dhowrnayn isugu tagtay ayunbaa awrka dusha laga saaray dabeetana waa lagu xidhay inta caynkiiya bay daba loo jiiday uma la dhaqaajiyey safar baa markaasi loo xidhxidhay waxaan meeshii imi bay leedahay Caayisha anigoo soconaya ayaan meeshii imi mise qofba ma joogo ciidanka gabigiisiba wuu guuray waxaana sidibay tiri markaasi de kolay marka meel heer dhex la maraya lagu tabi doonaa waa saqadhaadii waxa marka la waayay mar unbaa lagu dareemiyay een ha tagina halka ku siiso meeshii baan iska fadhiistay tiri abaar markaan fadhiyeyna way luloto hurdadu baba iga badato dhinac baan u dhacay bay ilaahay way iska seexat inaan yar bay tahayd waxa soo baxay markaasi oo ciidanka ka hadhay waxa jiray saxaabi la yiraahdo Safwan ibn al-Mu'attal Safwan nin saxaabi oo khayr badan buu ahaa waxaana Safwan uu caan ku ahaa Safwan ibn al-Mu'attal al-Sulami nin aad u hurda badan buu ahaan jiray yani hidda ahaan reerkooda ku dhashayba waayo waxaanu ka garaynaa xadiidkii kale saxiixa waa kii sheegayay Safwan waxa la yiri bari bay haweentiisu ka soo ashto koota waxa tiri Ilaahay rasuulkiisa iyo ningan Safwan la yiraahdaa saddex arin buu saddex dabaley ay kaga ashto koota salaada subax ma kaabay tiri aad ceed oo soo baxday mooyaane waxay kaloo sheegtay soonta sunnaa ana kama soomi karo way iga jibiyaa bay tiri waxay kaloo sheegatay markaasi quraankana suuradaha qaar ba haddaan akhriyo wuu dilaabay tiri waa markii islaamnimadu ay iska oo ninkani dhawaan buu soo islaamay wuxuu nabigu ku yiri calayhi salaatu wasalaam Safwan baa loo yeedho fadhiyo war bal waran baa lahayd wuxuu dhihi ilaahay rasuulkiisiiyo tan salaada ay ku sheegayso reer hebel baa ka dhasho reerka iyagaba cadceed kuleelkeedo kiciyo mooyaane nin reer hebel oo kacaba hore looma arag wuxuu nabigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam markaa toosto tuko markaad indhaha kala qaadee toosto tuko buu ku yiri yacni waa reer ku caan baxay bay ahaan jireen hurda weynadeedan markaad indhaha kala qaada tuko ku yiri markaasuu wuxuu kaloo yidhi gabadhan maxaad soo ilaahay rasuulkiisa oo nin dhallinyaro hadda guursaday baan ahay ma sabri karayo iyana soonsoon unbay igu wadaa una aan ahay intii waajibka ahay na xadiidka kaloo nabigu sheegay markaasi aa gabadh ima soomi karto soonta tawaca biduuna idni zawjiha ninkeedu haddaan u ogolaaday kii saddexaad baa la yidhi maxaad markay suuradahan ku tukata u disha wuxuu ilaahay rasuulkiisa qur-aan badan ma qaybsaniy iyadaa taqaane anigu labadii aan aqaanu bay rabtaa inay iga tukato muslimka oo dhamma hadduu ku tukado buu yidhi waa ku filan tahay waxa ku dilinay u tahay muslimka oo dhamma hadduu ku wada tukado waxaan xadiidka uga jeedaa waa yacni islaamnimadoodii horey tilmaamaysaa Safwan ibn al-Mu'attal markaa wuxuu caan ku ahaa nin hurdo badan buu ahaa waxaa la yidhaahdaa goobaha dagaalka markuu raaco had iyo goor ciidanka uu ka dambayn jiray waxaanu soo eegi jiray baa la yidhaahdaa meelaha ay ciidanku ka guureen bal wax lagaga guuray iyo waxa jira iyo ragga nooca u qaybsan ayuu ahaan jiray baa la yidhaahdaa Aisha waxay leedahay meeshii anigoo iska jiifa ayuu baan dushayda waxaan ka maqlay qof leh inna lillahi wa inna ilayhi raaji'uun inna lillahi wa inna ilayhi raaji'uun nin law baan dushayda ka maqlay bay leedahay
waxay leedahay Aisha wuxuu yaqaanay intan xijaabku soo dagin, yani waxa muuqata waqtiga kan inuu aha waqti xijaabku soo dagin. Waxay leedahay inna lillahi wa inna ilayhi raji'un, tiisi baan ku toosay, dabeetana markaan toosay baan wejiga maradii saartay, xijaabkeedii yaraysatay, markaas baan isku wada daday bay leedahay. Ila muu hadal bay tiri juuqna imuu odhanay neefkii geele watay intuu fadhiisiyey ayuu u qarqarsiyo adinka iskaga taagay, dabeetana wuu saara. Markay fuushay neefkii intuu u qarqarsiyey, markay fuushayna hoggaanku qabta wuu kaxay. Wax juuqo hadal oo dambe inaa lillaahi wa inaa ilaahi raajicuun maayaana wax hadalow ninkaasi yidhi ma jirta bay tiri. Sidii u waday ayuu Safwaan ibn al-Mu'attal ciidankii u geeyey. ciidankii markuu geeyeyna nimankii munaafiqiinta war bay bilaabeen, ay leeyihiin Aaisha iyo ninkani way isla hadheen, warkaas bay daldaleen iyagoo raba inay nebiga calayhi salaatu wasalaam gurigiisa ceebeeyaan. saxaabada iyo nebiga calayhi salaatu wasalaamna ay isku diraan, murankaas bay faafiyeen oo dadkii dhexgeliyeen. nooc min tuhmana way yara muuqataayo, dee gabadhan yar iyo ninkan ciidanka keligood ka hadhay ee labaduba markan dambe oo wada yimaadeenna waxay noqotay tuhmo yaroo ay ku xoojistaan warkooda oo ay faafaafiyaan. warkii wuu tirabat. ninkii haddeer qur-aanku ka soo degay habaarka qabayna wuxuu kaloo helay meel labaad oo uu shaqada ka bilaabo, oo ah inuu nebiga ceebeeyo calayhi salaatu wasalaam, iyo Aaisha iyo Abibakar iyo reera aan runtii reera ceebeed ahayn, guriga Abibakar iyo gurigii nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo ummadan ba labadii qof ugu khayrka badnaaya ayay u ceeb markaasi uu bilaabay. warkii baa la isgaadhgaadhsiiyey. warkii markii la isgaadhgaadhsiiyey dadkii saxaabada ahaa warkaasi waa wada gaadhay, munaafiqiintii iyo wixii oo dhammina way isgaadhgaadhsiiyeen. waxay noqotay markaa in akhbaartaasi si gayru caadiya ay u faafto, dadka intii wax magaratada ahayd ama aan hore wax badan u fahmaynina warkaas bay qaadqaadeen oo iswada gaadhgaadhsiiyeen oo isu sheegeen. nebiguna calayhi salaatu wasalaam qadiyadaasi waxba kama odhana wuu aamusa. muddo bil ah ayaan arintaa wax waxyii kaga soo degay nebiga calayhi salaatu wasalaam, warkaasina uu magaaladii madiina daafaheeda xula oo laysu wada sheegay, oo saxaabadii iyo dadkii laysu wada sheegay. dadkii qofba mowqif buu iska taagay markaas, dadka badh iimaan u qanjaab buuxiyey oo yidhaahda waxaani macquul maaha. abu ayuub al ansaari baa loo sheegay, subxaanaka maa yakuunu lana an natakallama bihada subxaanak hada buhtaanun cadiim, baa xadiis ka warisa bukhaariyo inuu weedhaasi ku dhawaaqi jiray abu ayuub al ansaari. waxaas wax lagu hadla maaha buu lahaa, kaasina inay been cad tahay waa iska caddahay buu leeyahay, yacni been lasoo malaasay inay tahay. dadka badhna waa aqbaleen oo waa wadwadeen. dadka aqbalay waxaa ka mid ahaa Mustax ibnu Uthaas. Mustax waxaa dhashay islaan ay habar wadaagiyeen Abibakar Sidiiq. marka Abibakar habar wadaagtii baa dhashay oo guriga ay wada joogeen, isaga Abubakar baa beeliya, laakiin waa nin Badriyana, raggii Badar ka qayb galay. laakiin warkan dadku waa akhriya, marmar unbay dadku iska un rumaystaane, wuxuu ka mid noqday qoladii warkaasi runta mooday ee faafisay. waxaa ka mid a ragga warkan runta mooday faafiyey Xasan ibnu Thaabit, shaacirkii nebiga calayhi salaatu wasalaam, ninkii nebiga difaaci jiray gabayaagii ugu weynaa muslimiintaba, ayaa ka mid a nimanka warkan loo hoos geliyey ee runta mooday iska qaatay. dadka warkan runta mooday waxaa ka mid ahaa Xamna bintu Jaxash. Xamna hooyana gabadh khayr badan ahayd, oo haweentii uu ka shahiidoobay Muscab ibn Cumayr ee walaalka la ahayd shahiidkii kale Cabdillaahi ibnu Jaxash, walaalka la ahayd ee abtigeedu ahaa Xamza ibnu Cabdilmutalib. raggaasi gabadhan la joogtay haddana warkaasi qoladii loo hololabiyey bay ka mid ahayd. weliba walaasheed way dhowrsatay. walaasheed waa Zaynab bintu Jaxash. Zaynab oo nebigu guursaday calayhi salaatu wasalaam oo Zayd ay kala tageen, gabadhan bay walaal ahaayeen. nebigu calayhi salaatu wasalaam markuu weydiiyo wuu weydiiyo, bal arrinkan ka warran buu ku yidhi. waxay ku tidhi Axmed samci waa basari, anigu dhegtaydii ayay shaydaan ilaashanaya. yacni haweentaa waxaan ka maqlay
iyo waxa ku tuusanay midna ma jirto saasi daraadeed dambiga la wadwado laakiin un malaa gabadhan un baa allah hinaastay walaasheed un hinaasa u qaado warka qolada qaad qaaday bay ka mid ahay warkaasi magaalada xoog buu galay isla markaa caayishana mabay maqalba sheekadan iyo sida loo wado oo dhan caayishana warkeedu maba soo gaadhin ولذلك وقت عائشة المامي سحديث في بخاري أن وانحنوا صدي بيتر دبتنا وحبا ما ندري من إلا النبي عليه الصلاة والسلام لطفي بدنا تشبنانتي بدنا يان كدري ميتري أيون بان كأرك وايبين لذي وانحنوا سنس وانحنوا سطن مركا وحبا وقالي واركنا لهم بشي قنو مان مقال هبين هبين ندا كمي دبيتر أيانو أنيقا يا أم مصطح بايس رعني مصطح كان قول هذا واركا شاكتي هو يدي إيو عائشة إسراعي oo habeenkii dabada ugu baxeen arabtu waagaa hore aisha waxay leedahay waa intii aanan guryaha bahaladan ka qodan bay leedahay oo barigii hore ceeb bay ahayd reerku musqushiisa inuu ku xaaro aad bay u necbaysan jireen dhaqamadii yani musqulahan guriga dee docdiisa in meel lagu saxara dhigto laga samaysto way sida reer miyigeenoo kale way ka faani jireen marka waxay ahaan jirtay dumarku habeenkii qura in la baxo habeenkii in dabada loo baxo la soo noqdo uun waxay leedahay intii aan kaniifka kaniifka af carabiga waa godkan yare musqushahay intaan godkan guryaha laga qodan bay ahayd bay leedahay marka aniga ayaa islaantii dhashay misqaxda israacno dabada u baxnay markaanu dantayadii soo dhamaysanay bay tiri soo noqonay oo ay guriga ku soo socdaan ayay islaantu marada isugu joogsato way turuturato way kufto kale markaasay islaantu waxay tidhi dacisa misqax misqax baa hoogay ayay tidhi inankeedii bay sheegaysaa yani waa iska ahal haysa ay leedahay caayisha waxay ka xanaaqday ninkaa la habaaraya ma waxaad caynka ku leedahay bay tiri nin bedar xaadiraad waxaa ku leedahay caayisha markaa misdax bay difaacaysa oo waxay leedahay misdaxoo bedariya oo raggii bedar xaadiraya ayaad waxaa kula hadlaysaa miyaaba islaanta ku leedahay islaantiiba markaa tiri naa hoogta miyaad waxbaba ogeyn ninkanaa difaacaysa miyaad ka warhaynin maxaa jira markaasaa caayisha warkaba loo akhriyay warkan bisha magaalada ku jira iyada lama soo gaarsiin ma oga xataa in wax laga sheegay marka habeenkaasa warka islaantani ku akhriday ilaahay inaan ninka aad leedahay difaaci si aad leedahay waa badari miyaanu ahayn ninka waxan iyo waxaan sameeyey halkaasaan oohinka bilaabay bay caaishana leedahay iyada gabalkeedii habeenkaasi u dumay bisha hore waxba kamay warhaynin nabigu calayhi salaatu wasalaam wararkan markuu in badan maqlay waxaa la yidhaahdaa bacdu saxaaba buu la tashaday gaar ahaan kuwii ku soo dhawaayay guriga la joog jiray cali iyo usaama bnu zayd buu wax weydiiyaa la yidhi cali buu yidhi war bal waran cali wuxuu eegay qadiyada tan iyo cidhiidhigay nebiga ku haysa calayhi salaatu wasalaam wuxuu u ishaaray ama si saraxa uma odhan baa la yidhaha laakiin wuxuu u tilmaamay ilaahay rasuulkiisii uu dumarku waa badan yihin ee maxaa cidhi ciqaabkan iyo mushkiladatan wuxuu eegay nebiga siday qadiyadatan ay dhib ugu hayso dabeetana wuxuu u tilmaamay nooc min tilmaamaya inuu gabadhan iska sii daayo oo kale oo qadiyadeedan uu sidaa ku dhammeeyo usaamata bnu zayd wuxuu sheegay baa la yidhi isagu ilaahay rasuulkiisiiyo wuxuu u tilmaamay gabadhatani inaanu wax xumanaa ku ogeyn gabadh fiicanna inay tahay guriga ilaahay rasuulkiisana inaan xumaa alla ku sugeyn inuu hayo oo aanu gabadhan sii daynin ayuu u tilmaamay usaamana cali markuu qadiyada u sheeg sheegay wuxuu kale u sheegay baan rajaynayaa in axaadiistu sheegi jirtay bal jaariyadana weydii yani midkood baa sheegay in inantii guriga la shaqaynaysay caaisha in la weydiiyo inantii baa la weydiiyo waxaa la yidhi bal ka waran wax dhiba anuu caasho wax lagu ceebeeyo oo dhiba ku garan maayo bay tidhi ilaa iyo inay inan yar tahay oo cajiinkeeda intay ka seexato riyuu ka cunaan mooyaane gabadha haddii la yidhaha wax ka sheeg anuu intaasaan ogahay bay tidhi yacani habeenkii cajiinkeeda marka iska wado waa inan yaro waa ka lolootaa bay leedahay oo waxaaba laga yaabaa dawaajo xoolahan soo galaa inay cajiin ka cunto haddii wax lay weydiiyo la yidhaha gabadhaasi maxay ceeb leedahay intaasaan ogahay bay tilmaamay intaasina waa hadda uun inay inan yar tahay oo loloonaysa nebigu calayhi salaatu wasalaam waxaa la yidhi masaajidkuu tegay dabeetana wuxuu hadlay man yacdiruni war yaa iga cudurdaaraya buu yidhi nin yaa iga cudurdaaraya duul
reerkaygi waxaan iyo waxaan ka sheegaya oo ka sheegaya nin saxaabiya oo aanan wanaag mo khayr mo yaani wax kale ku ogeyn aan gurigeygana weligii iman nin isagoo ila socda mo yaani Safwan ibn Mu'atta wuxuu nabigu sheegay markaa Aisha iyo Safwan baa wuxuu ku ogeyay Safwan nin khayr leeyu ku ogeyay Aisha na inuu yana wax xumaan ku ogeyn yaa ka iga cudur daaraya dabeytana waxa ka cayba la yiraahdaa Sa'd ibn Mu'ad oo idi ilaahi rasuulku siiyo hadduu reerkayaga yahayna anagaa dilayna hadduu aw iska tirsan yahay khasraj hadduu yahayna nafar anagaa dilayna buu ku yiri qadiyadaasi xasaasiyadii qabaailkay dib u soo noolaysiisay dabeytana Sa'd ibn Ubaada oo khasrajiya oo meesha isna fadhiya habar qabuuna waa khasraj buu ka dhashay Abdullah ibn Ubay Sa'd ibn Ubaada oo meesha fadhiya wuxuu yidhi wallahi inaanad ku dhicin inaanad dili karin dabeytana waa dili karnaa oo buuq baa ka dhashay labadii kooxood baa qayliyay waxa kamid ka qayliyay waxa kamid ka qayliyay meeshii Aws iyo Khasraj baa dib isu gali gaaray oo murakoodi batay ilaa uu nabigu aamusiyay calayhi salaatu wasalaam war aamusa uu nabigu aamusiyo la aamusay dabeytana uu ka soo baxay nabigu calayhi salaatu wasalaam Aisha warkii maqashay oo waxay leedahay habeenkii markaan maqlay habeenkii oo dhan waan ooyay maalintii dambe oo dhan waan ooyay habeenkii dambe oo dhan waan ooyay lam tarqa hurdo ishayda kuma soo dhicin bay leedahay waxaan oohinahayn waa layga waayay oo xanuunkii xanuun kale ugu sii darsamay awal way iska xanuunsanaysay oo waxaan sidibay tiri markii warka lay sheegay bal horta hubi ilaahay rasuulkii siiyay oo galo way tiri waan xanuunsanayaan aabaha iyo hooyaday u tagay wuu ogolaaday waxay tiri wax kale uguma socono waxaan salaa bal hadda hubi iyaguna inay waxaan maqleen waan weydiiyey bay tiri si aan u hubiyo dabeetana warkii inuu jiro ayaa ii caddaatay bay leedahay nabigu calayhi salaatu wasalaam markaa wuu yimi iyagoo ay reerku kaba cabsadeen oo hin daraadeed in beer way dilaacabay leedahay ayuu nabigu yimi calayhi salaatu wasalaam intii soo galay buu wuxuu yidhi bay tiri Aishaay waxa iga kaa soo gaadhay warka caynka yacni waxa muuqata nabigu bishaas isna inaan waxba u sheegin Aisha laakiin imika markay ogaatay iyana eeyo hindeen weyday laba habeen iyo maalin ooyayso ayuu nabigu calayhi salaatu wasalaam guriga abaheed iyo ugu yimiyo hooyadeed dabeetana markaas buu la hadlay wuxuu ku yidhi Aishaay waxay soo gaadhay arrinka sidaa iyo sidaasiya ee fa in kunta bari'a fasayubri'uka Allah haddaad bari tahay oo aana dembigan geysanin ilaahay wuu ku bari yeeli doonaa wa in kunti almamti bi dambin na haddaad dambaabtayna fastaghfir illaha watuubi ilayhi ilaahay dambi dhaaf weydiiso oo toobad keen buu nabigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam fa innal abda idha i'tarafa bi dambihi thumma taaba ila allahi taaba allahu alayhi adonku qofku hadduu dambi galo oo uu ictiraafo dembigiisa qirto ilaahay u toobad keeno ilaahay toobada uu ka aqbalaa haddaad dambaabtayna sidaa yeel buu ku yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam waxay tidhi weedha markaa nabiga ka maqlay ayay oohintiiga qudho aan soo kacay dabeetana aabbahay baan u jeesta waxaan ku yidhi bay tidhi u jawaab nebiga dabeetana wuxuu yidhi waxaan ugu jawaabo garan maayo hooyaan ku jeestay bay tidhi haddana aan ku yidhi bay tidhi u jawaab nebiga calayhi salaatu wasalaam hooyadeedna waxay tidhi waxaan ugu jawaabo garan maayo Aisha waxay leedahay markaasaan hadlay anigoo raba inay isbiri yeelo wallaahan ku dhaartay bay tidhi warkan waa maqasheen ilaa yow nafihiina degay waalidkeedii bay la hadlaysaa iyo nabiga calayhi salaatu wasalaam waxay ku leedahay markaas wallaahan ku dhaartay laqad calimtu warkan waa maqasheen ilaa iyo uu idin daadegay oo aan rumaysatay bay u jeedaa maanta haddaan ilaahdo beri baanahay iyadoo ilaahay og yahay inaan beri ka ahay ima rumaysanaysaan bay leedahay iyadoo ilaahay og yahay inaan beri ahay haddaan idhaahdo wax dambiyo aan galay ma jiro sida warku idiin degay waxay ii muuqata bay leedahay inaydan rumaysanaynin iyadoo alla og yahay inaan beri ka ahay haddaan idhaahdo waan qabaana waxaan ogahay inay wada rumaysanaysaan oo markiiba aqbalaysaan ee ilaahay baan ku dhaartay maa ajidu lii walakum mathalan ilaa qawla abi yuusuf Aisha waxay leedahay waxaan idhi
wax kaloo aan idaahdo garan maayo aniga idinka dhexdiina yuusuf abima yaquubna waan qaban kari waayay bay tiri yani aradi haysa yaquubna inay nabi yaquub magaciisa sheegtana way garan kari waydi dabeetana waxaan dhibay tiri wax kale oo aan leeyahay maanta ma jirto weedhi yuusuf abihi wuu lahaa un mooyaane fa sabrun jamiil wallahu almusta'aanu ala ma tasifuun tii baan leeyahay bay tiri fa sabrun jamiil wallahu almusta'aanu ala ma tasifuun waadhu lahaa nabi yacquub markii inta yuusuf godka ku soo rideen wiilasha yimaadeen ay yidhaahdeen annagoo waxaa cayaarayna ay cunay ee khamiiska dhiigale ay keeneen ee ilaahayna u warramay daynaan si aan wuxu jirin ayuu wuxuu lahaa fa sabrun jamiil wallahu almusta'aanu ala ma tasifuun ilaahay baanu sabraya buu lahaa asbiru sabran jamiila yacni ilaahay baanu sabraya ilaahay baana iga gargaari waxaan sheegaysaa aisha weedhaas bay tiri sabrkii ay sabirtay ayaa ilaahay subxaana wa tacaala ku baryaaday weliba aisha waxay lahayd waxaan islahaa bay tidhi ilaahay wuu ku bari yeeli laakiin ismaan lahayn bay tidhi qur-aan baa samada ka soo degi doona barinimadaada ka warramaya oo abidkii muslimiinta ay akhriyi doontaa ee waxaan islahaa bay tidhi ilaahay un baa riyo iyo wuxuu nabiga ku tusi doonaa calayhi salaatu wasalaam barinimadaas oo warrumaysnaa bay leedahay inay allay bari yeelaye laakiin naftayda waan iskala yaraabay leedahay in arrintayda ilaahay ka hadlo subxaana wa tacaala oo qur-aan ka soo dego dabeetana nabigu calayhi salaatu wasalaam qur-aan baa ku soo degay isagoo meeshii fadhiya ayaa waxyigu ku soo degay oo dhidid badani ka yimid markii uu soo kacayna wuxuu ku yidhi caaishaay amaa wallaahi faqad bara'aka allah ilaahay baa ku dhaartay ilaahay waa ku bari yeela dabeetana qur-aankii buu rabay inuu nebigu akhriyo caaisha hooyadeedu halkan fadhiyaa waxay tidhi quumii ilayh naa u kac ilaahay rasuulkiisii bay ku tidhi markaas caaisha markaa iyadoo rabta inay ilaahay keligii u mahad naqdo ay tiraahdo cid kale ee ilaahay baa berinimadayda keenay ee idinku waa idinkii dhankay ka wada maray ayay nebigana calayhi salaatu wasalaam og inuu jecel yahay oo ku kalsoonaa ayaa waxay tidhi wallaahi laa aquumu ilayhi walaa axmadu ila allah ukici maayo bay tidhi ilaahay baa ku dhaartay ilaahay cidaan ahayna mahadin maayo yacni mahad oo dhan ilaahay bari yeelay subxaana wa tacaala ilaahay oo keliya ayaanu mahad naqayaa waxaa soo degay markaasi aayaadka qur-aanka ee aayadda 12aad ilaa 20aad ee suuratu nuur ina aladiina ja-uu bilifki cusbatun minkum aayaadka ka bilaabma ayaa soo degay oo ilaahay subxaana wa tacaala uu kaga warramayo cidda dhibta samaysa ina aladiina ja-uu bilifki cusbatun minkum baa ilaahay yidhi kuwii been abuuradka la yimi waa koox idinka idinka mida baa ilaahay yidhi subxaana wa tacaala koox idinka idinka mida ayaa la timi baa ilaahay leeyahay subxaana wa tacaala been abuuradka waa aayaadka ilaahay subxaana wa tacaala kusii tilmaamayo lowlaa id samictumuuhu dhanna almu'minuuna waalmu'minaatu bianfusihim khayra waqaaluu haada ifkun mubiin baa ilaahay leeyahay lowlaa id samictumuuh halaa id samictumuuh war markaa maqasheen baa ilaahay leeyahay subxaana wa tacaala maxay ugu malayn waayeen dadka mu'miniinta rag iyo dumarba naftooda khayr maxay ugu malayn waayeen yacni asalku wax weeyaan dadka mu'miniinta ahi inaanay tuhmaad su qabanin asalku wax weeyaan qofka muslimka ahi inuu bari yahay ilaa ayaan wax ku cadaadaan mooyaane walidaalika ilaahay wuxuu leeyay subxaana wa tacaala maxay dadka mu'miniintii badhba badhka kale ugu malayn waayeen khayr oo maxay u odhan waayeen haadaa ifkun mubiin baa ilaahay yidhi kani waa been cadoo la abuuray bal eh dadka mu'miniinta badh baa weedhan lahaa oo abu ayuub alansaari waxaa la dhahaa weedhu lahaana iyadoo qur-aan ilaahay soo dejiyey subxaanaka maa yakuunu lana an natakallama bihada waa weedhu odhan jiray baa la yidhaahdaa abu ayuub alansaari subxaanaka hada buhtaanun cadiim nusuustan iyadoo qur-aana oo ku jirta ilaahay subxaana wa tacaala soo dejiyey calaa kulli xaal ilaahay baa caaisha barinimadeeda ka soo dejiyey cirka min fawqi sabci samaawaat baa ilaahay ka soo warramay isagoo tilmaamaya inantaa yare ina abibakara ee nebigu qabay calayhi salaatu wasalaam inay bori tahay haba yaraatee waxna inaanay qabin dadka markay barinimadii soo degtay ee warkii cadaaday ayuu abibakar dhaartay baa la yidhi inaanan dib masdax u biilinin masdax iyo hooyadii abibakar baa biilin jiray haddana masdax wuxuu ka qayb galay waa qaldamay markano waxa warkii munaafiqiintu sheegay suu run mooday
dabeetana kaasu faafiyay Abu Bakar markaasii waxa la yiri waa ka dhaartay inaanan ninkaasi dib la soo marin iyo warkiisa Quraan ba hadana soo dagay Ilaahay subhanahu wa ta'ala lay wala yatali ulul fadl minkum wasa'a an yu'tu ulul qurba Ilaahay ulay subhanahu wa ta'ala yey ka dhaaranin kuwa Ilaahay dheeraadka siiyay iyo saacada balaadsiga siiyay inay qaraabada iyo masaakiinta wax siiyaan yey ka dhaaranin ala tuhibuna yaghfira Allahu lakum ilahi lay war meedan idin bacci aleen in Ilaahay dambigeena dhaafo yaani maal walba waa dambaftaa oo Ilaahay ba dambi ka gashaan haddana hadhowba gacmaha horsataan oo tiraadaan Allahumma inna nastaghfiruka wa natubu ilay oo waxa jicishin in Ilaahay dambigeena dhaafo Ilaahay ba markaa wuxuu leeyahay ala tuhibuna yaghfira Allahu lakum meedan idin ku bacci aleen in Ilaahay dambigeena dhaafo Abu Bakar markaa suu yiri bala Ilaahay waa jicilay kaayaga inaad dhaafto waxaan ka marqaati gelaya inaan kaana dambigiisa dhaafay biilkiisana dib u siinayo dib buu ugu qoray biilkiisina uu siiyay Ilaahayna dambi dhaaf weydiistay qadiyadatan runtii magaalada Madiina way gelgishay waliba waxay gelgishay muddo bil ah bilbaan waxyi cirka ka imanin masaladan ka waramaya guriga nabigana warkan iyo beentan laga akhrinayay muslimiintuna ay shakiga kan qaar badan ay qaadana ma qaar ay rumaysteen warka kan ay isdhex raaciyeen idan waxay tilmaamaysaa dadka ahlu dacaayaadka iyo munaafiqiinta iyo qurunka sameeyay say mujtamac dhisan u gilgili karaan been iyo intay wax isku toostoosistaan mujtamac dhisan say u gilgili karaan waxay kaloo tilmaamaysaa in loo baahan yahay dadka muslimiinta war kasta ku tiri ku teena inaanay dhegaysanin hadday maqlaanna inaanay sii sheeg sheegin waa nabi wali salaatu wasalaam wuxuu tilmaamayaa qofka waxaa been waxaa kuugu filan waxaad maqashaba inaad adna ku warantaba wixii dhegtaada kusoo dhacbay aad warka soo maqashaba inaad adna sheegto kaasaa been kuugu filan waayo waxaan la wada sheegaya inaanay run ahayn waa iska cadahay haddii aadna wixii la sheegaba aad sheegto dembiga debad baa kaasoo gaadhaya waxaa kaloo nusuustani tilmaamaysaa dad badan oo muslimiinta ka mid oo iska fiican oo iska niyadsan inay munaafiqiintu war si xun u gelin karaan oo si maqluuba u gelin karaan walidaalik buu nabigu calayhi salaatu wasalaam nusuustii baa soo degtay xadul qadfiga ka waramaysay in alladiina yarmuuna almuxsanaat kuwa ilaahay tilmaamaya dumarka muxsanaadka ee dhowrsan ee cafiifaadka kuwa gana ee zina ku gana in korkooda ay waajib ku tahay in la jeedalo oo 80 jeeda lagu dhufto oo weliba aan markhaati dambe laga aqbalin nusuustaasi tirada badan leh suuratu nuur ilaahay kaga waramaya soo degtay dabeetana xadul qadf ayaa waxaa lagu qaaday misbax iyo xasaan iyo xamna saddexdaaba waa la qadfiyay min 80 jeedal ayaa lagu dhuftay waxaa la yidhaahdaa ninkii waxaan oo dhan ka dambeeyay isaga lama jeedalin Cabdullaahi ibn Ubayy culamadu dhowr sababood baa way sheegaan culamada bar waxay yidhaahdaan habaar qabuhu waxaan oo dhan haddana xariif buu ahaayo intiisan munaafiqiinta iyo kooxdan unbuu warka ka dhex odhan jiray oo soo faafin jiray mooyaane muslimiinta dhexdooda isaga waxba kama odhan jirin laakiin qoladan masaakiinta ahay way rumaysato dee muslimiinta dhexdooda iyo dadkii muuminiinta ahaa dhexdoodii ayay wararka ka sheegeen dabeetana iyaga dekeys buu ku cadiyo waa la hayaa dadkii ay u sheegeen iyo markhaatiyadii waa la hayaa laakiin habaar qaba isaga waxa la yidhaahdaa backgroundka meel dambe ayuu wax ka soo sheegsheegay markaasi kaysku isaga kuma cadaanin culamada bad baa yidhaahda culamada bad kale waxay yidhaahdaan maye isaga dee quraan baa ku soo arooray in alladiina yu'duuna almu'miniina walmu'minaati bighayri maktasabu faqad ihtamalu buhtanan mubin yahna quraan baa soo arooray inuu cadaab leeyahay marka isaga waxaa la tilmaamayaa xadku qofku haduu dambi galo oo xadku ku qaado waa kafaara siduu nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam dambiga aakhira ka dhacaya markaa dambi dhaaf bay u tahay isaga waxaan lala rabin bay leeyin in dambi dhaaf ee isaga ilaahay baa sheegay inuu cadaab aliima leeyahay xagga kaluun baa loo biirinayo isagu kiisii dhankana aakhiru ku wada qaadanaya oo kafaara inuu helo ayaan isagu xaq u lahayn baa la leeyahay culamada badna saasi ku tilmaamaan an xadiis daciifa riwaaya daciifa soo arooray ilaahay xadul qadfiga isagana waa lagu qaaday laakiin waxba kama sixin waxaa caad uun inaan waxba lagu samaynin nimanka munaafiqiinta waxaa kaloo ka cad dhibtan iyo warkan ay geysteen sida isugu dirayeen markasta mujtamaca islaamiga iyo say isugu dayeen qabaailkan muslimiinta inay iska horkeenaan iyo iyagoo saxaabaa waxaan qabiilka la yidhaa inuu khatar yahay sida marar badan ay xaaladu khatar u gaadhay in la isku baxsado
هذا النبي عليه الصلاة والسلام نحجوجين وكل قبرين إنه كل علين إنه كل شوتشين إنه النبي براي عليه الصلاة والسلام إن أنصر أخاك ظالما أو مظلوما أبو النبي يقول أجرجر ورالك هدو ظالمي هدو مظلومي هاي لكن برجي هري جاهرية وغيرنا أنت إذا دام بيسيء الشرح كره النبي يقول سيدي سكة قد يسبه شرح قرن النبي إن إله رسول كسيء ورالك هدي الله ظلمي يسار وجرجر يه إسقى هدو ظالمي يسار وجرجر ظلمك كقاب أبو النبي يقول كاسة جرجر واحد ورالك أمرك واحد ظلم يات لا أور شوكسه مركز أدبت بادس وأتخيره هرك عضي إيه ورالك وجرجر لبضة شربة هدو جردرية هينا قبا هدي لقى جردرية هينا إنتوس توس وكتشوش حماه ووضه لبضة شربة إن وحى كلو نصوص تكم وقطة قفك هدو إلهي الصبره والصبر نبا والصبر وإلهي وتلصرت إن إلهي بري إليه سيدا عائشة با إنت اللي سجود التقي إلهي سبحانه وتعالى وبري إليه وحكى له قضية دطن أما غزودنا إن أوران كرنابا كرت بمي وحو قرس دي نبي عليه الصلاة والسلام قبدي لوران شري جويرية بنت الحارث ابن أبي الضرار إن جويرية وحي كمدة حيدتك لصوق فاشي لصوق بصدي غزوة غزوة بني المصطلق وحانا دلي أضيقي كاب قبيل كوهارير كنودن الحارث ابن أبي الضرار أضيق الله إذا هدايا قبصدي غنيمة دي مسلمين تمرك قبصدين سبيقو سبيقو عروتي يدمرك يوحي لقبصني يدوما لقدقي مرك إلا قبصدي ثابت ابن قيس ابن الشماس صحابي لورين شريبا قيبو حالي قبضتن دبيتنا سهمي سمرك كسور دعضي مكاتبة بي لقشي وان سحرين يا ادون بان بحين يا اي سيدا بكري واي هي ويري وسيدا يا مركا ادون انت لاغينا اسكو فرتو دبتنا اي حريه ديده قادته وحي اوتي بمركا النبي عليه الصلاه والسلام يدو لا كودسانيسا ان وحي شكتي تلكيد عينك كو دخاهيد يد خير كبودي كدقاقينو دلي ان مكان ان اي قفالت هايو دي ادونيمو كو جيرتو انو عاويه النبي عليه الصلاه والسلام ادون كا كبخيو ayay ugu timi nabigu kaleey salaatu wasalaam markaas uu ka bixiyay adoonkii buu ka bixiyay saabit ibn qays ibn shamas ayaa adoonkiina la siiyay oo qaatay en wuxuu naka nabigu kaleey salaatu wasalaam soo bandhigay inuu guursado way aqbashay uu guursaday markaa gabadhi wixii laga rabay inuu ka bixiyay juwayriya waa ummahatul mu'miniin ka mid tahay uu guursaday markuu guursadayna saxaabadu waxay yidhaahdeen kale dema xidkii nabiga kaleey salaatu wasalaam bay noo doonsan kareyna gaalay ahay in la soo qabto de goob dagaal lagu soo qabto xaq baa lagu lahaa laakiin waxay ka xishoodeen nabiga de seediyad iyo dumashiyad iyo kooxdan nabiga xididkiisa kaleey salaatu wasalaam inay adoonsadaan bay ka xishoodeen dabatan intii kale yanay dhalanana waan xoray meeska taga waa si wada daayeen waa tay Aisha lahayd maana ragbay tidi فما كانت امرأة أعظم على قومها بركة منها ما تشيرين بيت لقبض كبر كبضا جويرية تلك هذا كبر كبضا بقل قف أرير كودي كمدا لو سيداي مئة أهل بيت بقل رير وضطك الله صغبت كمدا أي لو سيداي يدا السبب تيدي وحالا إذا الحارث بن أبي الضرار وضيك يضع عليها مردا بمقالة يمي سوكو موشرين ضطك الله صغبت وبحصدي أي يمي isagoo ka codsanaya bay riwaayadka qaar kood sugayaan maraasiil sanad sahih ah laakiin mursala ay isagoo nabiga ka codsanayay inuu inantiisa u siidaayo dabeytana wuxuu nabigu u dhaalay salaatu wasalaam iyadaan doon rasiinayna haday iyadu doonayso inay siidaayro siidaynaya haday rabtay inay la joogtana waa joogaysa waa la doorasiyay waxay dooratay inay nabiga kaleey salaatu wasalaam la joogto kadib ayuu odag inay iska islaamay al-harith ibn abi darar ayaa islaamay tolkiina islaamkiiba ugu yeero uu islaamay dabatan isaga ba tolkii sadaqada iyo zakaatka ka ururin jiray oo nabiga kaleey salaatu wasalaam inta uu soo diray uu soo diray jiray gabadhan guursigu nabigu guursaday wuxuu xoojiyay xiriirkii qabiilkan iyo nabiga kaleey salaatu wasalaam ka dhaxeynayay reerka kana xoreyntii loo xoreeyay dadkii laga qabsaday wixii oo dhan loo sii daayay waxay noqotay nooc min mu'allafati quluubihim bay noqdeen wax islaamka uu soo dhaweeyay waya inta laga xoog batay oo la jabiyo oo wuxuudi laga qabsaday ayaa hadana mujarrad la wada xoreeyay iyagoo iyagu dib geystay taasi waxay noqotay baa la yiraahdaa reerkan inuu dib u islaamo oo islaamka uu qaato oo jihaadka uu ka qayb galo reer runtii islaamka aad u xoogayaa uu ka mid noqdo
ninkan sababtiisuna markii dambe waa nusuustan dambe suurat xujaraat ku jirtaana waa ninkay ku soo degtay sababtiisa alxaarith ibn abi daraar waxaa la yidhaahdaa